dadka reer miyiga ee ku dhaqan waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxay ka soo kabanayaan abaarihii baasanaa ee inta muddada ah ku soo noqnoqonayay, waxaana hadda dalka ka daaday nimco aad u ballaaran, taasi oo wada maansheysay dhammaan dad iyo dunyaba. Waxaana safarkayga ku tagnay deegaanka Bidlaale oo ka tirsan deegaanadii la xayiray ee aan ka tirsanayn oo gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo Berbera. Deegaanadaasi oo ay xayirtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo oo muran uu ka dhexdhashay deegaankaasi gobollada gobolka ay raaci lahaayeen. Haddaba dadka deegaanka Bilaale iyo deegaanada kale ee waqooyiga oo ku habsaday ayax aad u ballaaran, kaasi oo waxyeelo u gaarsiiyay dhirtii cagaarneyd ee soo baxaysay, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dadka ku nool deegaankaasi Bilaale ayaxaasi iyo sidoo kale biyo la'aan. Waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in loo sameeyo riig, waxaana sheegeen inay u baahan yihiin baahiyihii aasaasiga ah ee deegaankaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo wax ka weydiiyey xaaladda deegaanadaasi ayaa waxay yidhaahdeen isaga dhibaato u baabiiyey dhulkii ayaxi ayaxi dhulkii u baabiiyey taana dowladda ku shaqale. Waxaan u sheegaynaa in waxa wax laga qabto wixii aasaaseen dowladda u leenahay dananana loo qabto, hadduu riig yahay, hadduu waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, ayaanu ka rabnaa dowladda. Bacda baa la yidhi waxaad tihiin meesha gadoonskaa baa tihiin waa xidhintiin, waxaanu ku xidhanna ma garanayn de dannaba annagu hadday lugayo tahay iyo hadday bulxaar tahay iyo deergasad meel daarasaanta midna waxba kama hayno. Waxay aanu xaq u lahayn baanu doonaynaa shicibkaana waanu nahay xoolo dhaqatada ah. Waxaanu sheegaynaa waxaanu nahay degmada la yidhaaha Bilaale, meesha la yidhaaha tuulada Bilaale, waxaana degmooyinka la yidhi waxba xidhantiin baanu dowladda u sheegaynaa. Haddaanu nahay degmooyinka wixii aanu xaq u lahayn iyo wixii haddeen caafimaad hadduu yahay waxbarasho hadday tahay midna ma hayno, dowladda wixii aanu xaq u lahayn baanu ka doonaynaa. Riigiina wuu naga jabay, dadkii wuu isugu yimi halka nimcaa la ka riday, nimcaa ilaahay rabbigay ka riday. Nimcadaa kadib waxaanu doonaynaa wixii aanu u lahayn xaq inaanu helo riigaana naloo sameeyo baanu doonaynaa. Degmada aanu joogno ee la baxay Bilaale waxa weeyaan waddan la leeyahay adeeda bedelkeeda leeyahay xukuumadda Soomaalilan lagamana footayn karo, laxbana lagama qaban karo. Haddii eda beedelkeeda leeyahay waa xidhatay, wax xidhayna lama garanayo. Oo taa halkaas waxaanu doonaynaa in wax nalooga qabto hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay haddii eda beedelkeeda leeyahay iskuullo nalooga dhiso, haddii in hanaanooyin nalooga dhiso, annaguna wixii aanu haysano aanu ku darsano oo wixii aanu haysano wax naloogu kuliyaa doonaynaa. Waxaanu kaga doodaynaa xukuumadda Soomaaliland ee dowladda ah iyo ragga haysta ayaanu wax kaga doodaynaa. Deegaankeeda sida odayaashuba ay sheegeen waxaan haysa baahi fara badan oo ay u badan tahay xagga biyaha, waxbarashada, caafimaadka, hay-adaha caalamiga iyo mid kale toona ma aragno. Inta badan waxaa anaga nalagu takooray ma garanayno, waayo dowladda xagga dowladda lafteeduna waa nagu yartahay. Xagga iskuul ma lihin isagana. Marka waxaanu ka codsaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo wixii kale ee soo raaceen nooga qaban karayaba in aad wax nooga qabto. Ahyoonka fara badan leh ee mid walba leh two school iyo two hadiyaa muxuu waxbarasho, two hadiyaa muxuu mooyo riigaa u biyaa. Hawlaha faraha badan leh ayaa naga haysta xagga caafimaadka, weliba aad ahaan khaas ahaan xagga biyaha. Riig baan lahayn marba wax lanoo sameeyey, riig wuu naga fadhiistay, wuu naga cadilan yahay, ciidana dib noogumay soo noqon. Dowladda in badan rajeer uu qoray inuu diray waa la idiin soo socdaa, waa la idiin imanaya, weli jawaab nagama socon. Waa wasaaradda biyaha Bilaale unbay ka hadashay ku soo koobtay arrinta Berbera iyo Jabuuga saylacinta ka dhexaysa weeye. Inta arrinta cabsi ka habashadu ay ka imanaysa waa inta Berbera iyo saylacinta ka dhexaysa weeye. Inta laleeyahay waa baadi, inta aan cid u imo, inta qolka maxkamadaha la tago la odhanayo cidba idinma oga.
هذي الموجة وين تلاقي هي هين تاس ومعنا بادي حوله خلك بادي اللي هي حدوم بيرمرة بادي دي حولها يا وي مركها وحن دوني نحن البادي ركبها بادي ركبها رحم الله إلهي بكو شقاني أول بكون يو أفر بقول السنة ضاد بين الدوية المرين ونبي كدم بيش وإلهي من يشاق يو حنو أين حنو إن وحي أن أعبنا يا أعبنا يا موقضة يعني أنه كعبنا يدين قرنو أنه قرنو إن أي نوسو كرلا والأمر دن كلي إلي يهي وحبال وقوان يوال تشوغا إذن كل بادياتهم بادي لأنو خبح وإذن كارن وبرا ساف كارن oo ka weyn madaxweyna aragay oo dulka noogu yimid oo yeegaar ayaan doonayna xamse jamx xuseen xamse woowo star tv hargeysa.